mahadiskale oo maanta fursada nasiyay ina meeshan isugu maana mar kale waxaan u maleeyay Garissa high school this is the third time intan hadda MP li doortayna meeshan isugu maano Garissa high school ardaydeeda iyo waalidinta maanta waxaan aad ugu faraxsanahay waalid ka meeshan fadhiyo meeshan isugu maaday markii hore aan soo galay ardayda ma arkay maamooyinka ma arkay marka dadkan dhaxda waxaan moodayay ardayda baa ayana mooday markii hore ilaa aan la yaabana markii hore waxa dhacay maamooyin arday ka min ardayda iyo maamooyinka kaliya joogaanay markaan si xogaa fadhinaan fahmay baa duqeydana inay ay waalidiinta yihiin markii hore waxaan moodayay dadkan hore inay ardaydu ka mid yihiin bo marka waxaan ugu faraxsanahay aad ka soo qayb qaadashan ka soo qayb gashan fadhiganayta kulanka maanta maanta waxaa la yiri waa annual general meeting iyo ardaydu prize giving days la siinayo waxa ogaatiin waalidka markaas sidana horta uu maataan uga soo qayb gashaan xaflad caynkan oo kale ardayda aad dhasheen wiilashiinan meesha fadhiyaan ayagana aad ba moraalka ugu dhisma waalidka hadda inta ku arkaan oo maanta maxaa la yiri lunchaa jira oo la qadaysiin ardaydan ayagana way farxayeen maanta markaan meeshan fadhinay markii u hore hadalkaygu noo bilaawday waxaan ku farxaa hadana ardaydii af soomaaliga ku gabyaayeen waxaan malayn nin walba wuu fahmay message-ka ilmaha ay diibeen ma la fahmay ilmaha ardaydii hore af soomaaliga ku gabyaayeen meeshaniito gabyo ku qaadeen ma la fahmay ma fahmin maamooyinka kaliya sacabeynayeen maqtiga ayaday maamooyinka kaliya fahmin ilmaha sayidka waxay ku hadleen waxaana ka codsani principalka iskuulka ilmaha sayidka inuu iskugu yeero luqadooda fasiix ka dhigo uu cod ka duubo arrintaas sayidka ay Garissa idil ay soomaali meel ay joogto inay codka loo wareejiyo hadal fiican bay ardayda ku hadleen runtii maanta markaan fadhiyay meeshan waxaan dareemay meeshan ardayda akhrisanayso rajo weyn inay leeyihiin arday rajo weyn la waayay kama filaynin GSS kama filaynin ardayda kulli meeshan ka hadleen kii mashaayiri akhriyey kii af ingiriisku poemka akhriyey kuwii af soomaaliga ku hadleen waa fursad weyn baan haysanaa ardayda nimankan oo kale dhalintan oo kale haddayna hor socdaan ay mar walba siday u baalkeenayn u hadlaan marka waxaan ka codsanayaa macalinka intaa keli noo dub inta af soomaaliga guulasha ebaan suuqa geliya soomaaliya hadalkaas maxaan u maleyn way fahmi doontaa ilmahan waxay ku hadleen maxaa yeele wax badan bay ka hadleen ardaydaasiitu midda kale Garissa high school waa iskuulka ugu horreeye northeastern maarta laga bilaabay iskuullaha u horu ku weyn ay ku jiraan haddana waa national school national school waxaa la rabaa inuu la tartamo iskuullaha kale maxaa yeele ardayda inta imaanayso reer Garissa keli maaha waa arday maartay meelay kenya joogaanbo ee uga imaanayso waxaan rabnaa iskuulkaasaytu inuu la tartamo la rabo annaga keli ma rabna yacni wixii sidii laga rajaynayo inay la tartamaan ardayda kale ka akhristaan iskuullaha kale national school waa Lions high school waa Mangu high school waa Lenana high school waa Nairobi high school waa Stare high school tartankaasayta keliya waxay ku geli karaan oo uga meel keeni karaan laba shay environment-ka ay ku akhrisanayeen hadduu fiican yahay maxaa yeele meeshan macalimiin way joogaan 58 teachers iyo 7 BOM kuma filno laakiin in ku filan way haystaan environment-ka ay ku akhrisanayeen meeshay ku akhrisanayeen qalabkay ku akhrisanayeen klaasay ku akhrisanayeen waxay ku contribute garanaysaa results-ka ay keeni doonaan midda labaad waa discipline-ka ilmaha ardayda labadaa shay hadda isla helaan iskuulkan wuxuu noqon doonaa the best school oo nin walba meel u joogo markuu hadlaayo uu ku faani karo waxaan ka soo akhristay Garissa high school dad baa ku faana meel walbo waxaan ka akhristay Alliance high school the Alliance
نيروبي سكول بانك اخرستي و مركا ترا و داتك كلو سي كو فيري ناين حشمت بيقول هنين لان انا سكول بانك سو اخرستي مانغو هاي سكول بانك واخر حاس واخ لو فان ما حرمنا ارديدن المهن دلنتن مرول باني كو فانان وحن كسو اخرستي غاريسا هاي سكول واخ لو فان اني نقلو واي واخ لغا حشود ما اها اني لو فان Somali, inta u badan ninki konton iyo shan jir wixii ka horeeyo iskuul uga akhristay maxaa waa iskuulan wa Garissa High School iyo Yeneb Girls gibdhana marka labada shay aan la doonano qaybna anaga ka qayb qaadanayna qaybta u badan discipline kan waa ilmiina hada waxaan maqlay principal kale ilma maxaa jiraan barnaanka soo saxdan laakiin waxa laga rabaa inay inta saxdan waxa laga yaabaa in cidina ay saxdan waxaan ni sheegi waa laga yaabaa in cidada saxdan waa qalad laakiin waxay dhici kartaa in cidna saxanin oo adiga aad u maleeyneysaa in iskuulka joogan iskuulkan uu ku tumaayo inuu cid joogo magaaladan Garissa waa bad waxaan maleeyaa waa faansantin magaaladan Garissa waa bad ilmahaada inta kaaga dhumaan sida kali aad oga reyn karto maxaa waay taariikhda iskuulka aan keentay inuu inta ku ekaado maalintii laga soo bixin inuu soo baxo ani iskuul waxaan ka dhigtay nuski Garissa dhan saiskiis nuski Garissa dhan magaaladan Garissa nuskeeda dhan yaan ka soo akhristay buru waxaan ka soo akhristay primary secondary waxaan ka soo akhristay balan I mean hadana waxaan u kacay balanbala markii dambena secondary waxaan ka soo akhristay iskuul Nairobi ku yaal yaan fursad u helay iskuulka wuxuu la ekaan nuski Garissa deerna kuma xirnaan feesna kuma xirnaan laakiin cunug baxay ma jiro waxa yar waa nidaam iyo discipline iyo dastuur iyo tarbiyo weed cunugii iskuulka ka baxo markii waa loogan iskuulkan waxaan ku yiri Garissa nuskeeda way deerna kuma xirno guriga barkood dormitoryaalka wuxuu ku yaalaa meesha hadda aan taaganne kan kalena Garissa dhogo ugu yaa jiraa intana dhaxdana waa iskuul meesha wax lagu akhrisanayo marka waxaan niga codsani waalidka qaladkaasi horta waa inaan saxdan cunuga hadaa school primary or secondary uu kugu jiro ilmahaadan baa tabeesan karta macallinka qayb yar buu helay inaad ku dadaasho ilmahaasi inay iskuulka joogan iskuulkan waa 4 sano kaliya la joogay 4 sano dhalinyay student ka way maqleysin 4 sano ya macishadaada say noqon doonto tu dulay raali ka noqdo 4 sano waa siday noqon doonto hadhow dambe ayaha la dambe foundation kooda waxa way waa 4 sano 4 sano hadda u samri weeyso oo wixii laga rabaa ka soo bixi weeyso 4 sano waxa ogaataa macishada dambe hadduu ilaahay naftu kugu simo 6-7 aad gaari doonto aaskeeda waa 4 sano ha laga faa'iideeyo innikana ilmaan garab u siya yaa iniga noqon in uun cunug iskuul baan geeyay wuu soo bogey form 4 wuu soo bogey markii la tartamayo iskuulada maxaa jiraan meeshan 400 ilaa 500 arday imtixaanka geli 400kiiba 400na jaamacadda aadi cunuga haduntu form 4 bogo ama xatri macallinka maxaa maqlay 200 ilmood uu sheegay safartii hore waxaan maanay 400 iyo 257 bed waxaan maanay 16 gaabi maalim Mwenda University 168 Mwenda wax yar baa soo haray inta yar aan isku dayno inay aado kulli wixii Garissa High School ka soo baxay toos inay jaamacad u aadaan ilmahaana u tartiibiya waalidka ilmaha u tartiibiyo ninkii waqti nin walba waqti buu leeyahay ninkan hadduu form 4 bogo waxa ku soo ku xugo maxaa waa jaamacad inuu aado shaqo iyo waxa saytu ninka shaqada ha gelin hadda u tartiibiya ilmahaana iskuulkooda akhristaan jaamacad ha aadaan ayahooda dambe iyo mustaqbalkooda ay hagaajisanayaan wax aanu gaajo u dhiman male meeshan ayto annagoo idil waxaan ka soo dalan baan soo marnay oo macishade burra boodi baan soo akhrisanay balanbala baan soo akhrisanay waxa hadda ajeysin Brisbane aan u hirba la qali waxa zeyto waxa maxay nagu tabarkeen sheekeyn ugu tii ilmaan gaajo uma dhamaanayn gideelada ha cunaan wali midak uu sheegay macallin Muusa uu dhahay mid qoob ka qabtay hala siiyo
حبك هذا وضط اسكعنا حاركنا سفع عن ماشي ربو هي سفع عن بنيه إيماني لكن البريسي واحد قال داعون دين حاركنا نودقي قال إذا سفع عن هنا وحي كساب سن وأنا كفر حسن يرنتي والدك وما أنت دربي قبلابي وماشي جو صومالي مقي ميسو علمي علمها أرديد وحبرة شديد لكن واد داشين dad garab loo noqon kara tiin marka saa isku qaantiin anagana garab aan noqonayna anigana waxaan qabanay shaqada gudaha aan anii qaban iniga derbigan buga maalin bay bilaabatay meeshii joogto aad aragtiin maxaan u maray 3000 aad bixiseen safarta u hore hatta ma dareemaysiin inay iniga maqantay waay maanta ninka 3000 daba daagan waay oo maanta macaashadii soo ugu dhacay 3000 buu bixiyay ma jirto soomaa ma dareemaysiin سدح لكون دمر والبحبات اسك بحسين لا حبات اسك بحسين ويسك ويسك غاري سدح لكون شان تن سنه وحربنا انا دربغان انك بوكتين واد بلاودن شان سنه هنغو قادتو حركه ما جرتو تما سنه هنغو قادتو لكن دربغان ودا ايان نويت وحن مكان سا اوسو غلو وحا ييرين نيمنكي الومينايغان يعني كدغتن غاريسا هاي سكول دو غي واي انت كدغتي هورتا نصيب الذين gabanaga magaalada neeto intu ka akhriste wasiirka difaaca intu ka akhriste madax badan oo meeshan soo mareen ba jiraan oo lacagtaas ay tahay daas qantin ka soo qaadi kartin kulligina hadda u tagtin gabanaga iyo wasiirka waxaan maleen lacagta waa helaysiin aad ku dhameeytir lahadeen programka aan bilaawnaa hadda way ka ajiseen gabdhihii neebgaas ay imaadeen neebgaas maanta sheekada say u socoto ma maleenisid lacaga loogu rabaa nimankii hadda way masiirin nimankii GSS ka baxay way masiireen sheekada haday soo bilaabeen hadana markay maana hor maqleen hadda way raadkiiba hadda hayaan hadda waxa maqlay waxay bilaabeen rabaan alumni network way form gareen rabaan hadda ka faa'iideysta gabdhahaas aan hor boodeen gabdhii sheekadooda si fiican bay u socotaa ma nagu ma haboono nooma fiicno haddaan nahay muslimiin intaan awoodi karno isku leenaan isanno intaan awoodi karno gabdhahena markay xagga aadaan iskuulaha national school ama iskuulaha lacag ka bixisiin oo lacag zayd ah ka bixisiin ee gacga aadaan fursad weyn bay leedin ilmi hadda waa arkayseen meeshan ay tu waxa la yiri barkood madrasooyin bay akhristaan isniinta ilaa jumcada iskuulka akhrisanayin sabti haddana maxay aadaan madrasooyin fursadan dadka hesha inta laga heli masaajid weyn baa inta noogu dhisan annaga maxaan soo barno iskuul hata aan ka xishoon jirna inaan biyo la galo musqush waan jeeri jirna marka waana lagu cayn jirna ilma yeeri baan ahayn وانا لو عاين جرينا استجلا انه مسخول وانا لو دوما جرينا ما كي اي مالها جرينا ما قلق لك دوما جرينا ماشن بعد وحل بنو يرا نمعان هاي سنه المهنه اي ماشن نو جوغان وحد يليسين سكول كان عن مال جرينا انا كان وني تدالينا ان شاء الله محربا لبدا سكول غاريسا هاي سكول يا ناب غاز انا شنتن سنه ان ام بي ماشن كان هدو لاي رالك كنقض انا ان بدل وجهي غودو iskuulahan siito inaan shaqada qabtaan raba shantan sana oo iskuul lagu faano quraxdiisa waalidka hata uu niyad ku qabo markuu ilmihiisa meeshan keenayo marka dhometri baan bilaabaynaa oo 3 dabaq ah Garissa High School midna waxaan ka bilaabaynaa neefgaasna harambee baa uun samaynaynaa niman badan oo beecmusar oo soomaali baa ka ballan qaadeen neefgaas inay garab weyn ay siiyaan ay wax u dhisaan oon iskuulka isku xiriiriyay tanna waan bilaabi doonaa naan in sha allahu dii leer raali ka noqdo lacaga badanaa meeshan ku bixinay hadda baana hore 5 milyan iyo 700 baan keenay lacag oo meeshan oo jeeg oo baasariga runtii ma suurta gelayso baan isku ma sheegayno lacagta kulli anaga ma bixin karno CDF ma bixin karto maxay ilaahay ilmaha ardayda meeshan ka akhrisanayeen waa zayd ilmaanu way badan ilaahay baa noo badiyay laakiin waxaan rabnaa inaga aan isgarabsano anaga waxaan bixinno inagana waxaan bixisiin wax barkoodna aan igu dhisno wixii loo baahan yahay magaaladan waxa ku soo biireen dad aan isku dhaqan ahayn aan isku diin ahayn waxayna la imaadeen waxyaalo fara badan oo ardaydeena halaynayeen maxaa ka mid ah waa drugska waa bangiga waa nidaamka qamrada maqooqa baalka lele waxaasoo odil waa meel kale uu nooga imaaday inaan is ilaalino iyo haddana maxaa bilaabay waxaasoo odil haddana wuxuu keenayaa nabadgelyo xumada ilmaha la taagan toorida wadada waxa socda maxaa keenay waa drugs kaasi to la cunay nin walba meesha joogto cunugaada ilaalso
cunugaad maanta lacag ka taaso ila ku bixinayso ayada maxaa waay shaqadeeda inaad hadhow aad u faa'iido asagana u faa'iido adeen u garab ku noqdo marka duqood soo saama mise si kala jirta kumina tashanin laakiin sidaan filayno waa saas laakiin intaasoo lacag hadda ku bixinaysa dhaqaale cunug ku bixinaysa markii dambana uu iska noqday goonka intuu xirta timaha dawdo magaalada dhex warwareegayo adi marka mise dadka kale muslimka iyo jiiraanka dhacayo gabdhihii jiiraanka kulaha dhibaayo adagana kaada tuwaa dhibi taadana ku kalaa dhibi doonaa marka insha allah taas intaasaan kaga bixi iskuulkan ku saabsan